مردوف جعل وفرتم داري جو إن دن أو بقلو إن لو دي حق إلهي ميا ما علي لا يكن وما علي لا يكن ما علي ما علو ما علي كستواي بعد النحذ الله أي هل كان كده عضي جورسي هو الرئيسي إزجويس كأكس كنترول إيه مجال هذا مقدشو وعلى الشيء إن هل كان لوجود لي جن عصدة يبين جريقات كاسي الله شيء إن عسكر قبض تمد مرن أسوق الله دحق لي كدبنا هل كان يكود لي عسكر تاسي askarta ayaa la sheegay in ay ahaayeen kuwa ka tirsan ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya ganacsatada qaadka ayaa sheegay in askarta dilka geysatay goobta iskaga baxsadeen kadib markii ay dileen nin lagu magacaabi jiray Eenow oo halkan caan ka ahaa sidoo kale qayb ka ahaa ganacsatada qaadka iibisa mid kamid ah waa qaar kamid ah ganacsatada halkan qaadka ku iibisa oo markii dilka uu dhacay goobjoog ahaa ayaa shabeel uga warbixiyay sida halkan ay wax uga dhaceen wuxuu dhaceen anaga waxaan oo imaadeen man askara markay noo imaadeen jaad naga yibsadeen dhahayn murduuf jaad ah loo dhiibay murduufkii la dhaqaaqeen wiilka uu ka daba ordmaaga shan xabay ku dhifteen anaga waxa way maalin ilaahay keeno dhac iyo dil iyo dhibaatoana la ku haya waxaan la ku dhaca tuutaha oo ciidankaana la ku dhaca maalin ilaahay samaysta qumbilo jaada waxa layga soo siiyay 250 qaan la ka soo siiyay markaan gadnay anaga gadeena layga dhaca nimanka nimana aqaanay ahaayeen saldhiganka dacwee wax la iga qabta male oo cadow madow waan aqaanaa maalin walba inoo yimaadin waanana dhacaan waana ku weyn dhacay waxna la kaga qabanayaana malahan dhibaatadaas aan haysta ilmaha goona aan korsada rafaad iyo dhiban ku soo keenay maalin walba dawladda shaatigeedana la ku dhaca maanta askar noo imaatay murduuf jaad ay ka qaadanayeen murduufkii soo rabay inuu dhacsado haduu rabay inuu dhacsado xabada afka u galiyeen waana naga carreen anaga hadaana ganacsatada jaadka maalin walba saasaana loo dhaca xuquuqdaanada lagu tumanayaa waxaan ka cabsanaynaa dawladda inay waxaana dhacay ay naga qabtaan canshuurta jaadka ayaa ka qaata waana ciidankan hadda cusub oo xasilna loo keen leeyahay bilis militaari ayaa la dhahaa leeyahay maalin walbayna dhacaan marka walaal dawladda waxaan ku codsanaynaa inay naga qabtaan maya waxaan ka marana soo kala dhexgalay malaqaadka iyo gaday ku leeyihiin waa tusaysaa markaa tustidna way la dhaqaaqayaan xoolaha sida iyagoo iskale markaa kula dhegtana way ku dilayaan marka saas waaye walaalow dawladda hadda waxa ka qaban kartaa naga qabtaan nimankaas cunug yaris oo garaabistaana dhaawac waaye cunugaas nimaydkiisa hadda si ay diidaa qaaday marduufka un kuriya ka raadinaa waana lagu dilaa habeenood waa layga dhacay ilaahay dartiis ma uu istaagin habeen kale waa layga dhacay ma uu istaagin haddaa daba istaagin sida wiilkaas oo dilaa waa isxadii waxaa layga soo siiyay qumbulada jaadka layga dhacay 200 dollar waa ka samray waxaan codsanaynaa madaxweynaha sharafta leh ciidamada amniga guddoomiyaha baarlamaanka xildhibaanada duqa magaalada ciidamada qabalka sida inaan wax loo sheego ay naga laxdaan oo yooy maxanaa noo soomaaliya marduuf jaad oo 40 dollar joo nin dhan oo 100 in loo dilo xaq ilaahay miya maalin ilaahay keen waa maalin ilaahay keen maalin maalo ma maalin kasta waaye wiil dhan oo haddana la joogo haddana la joogo wiilka dhinacay oo fadhiya haddana taala la dilay markii nidi dawladda ciidan kale way imaadeen waxay ka maaysa qabanay in maalin dawladda helnaar maanaga inta badan dilalka dadka rayidka ah loo geysto ay geysanayaan ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya waa kuwa ku soo badanayay muddooyinkii dambe magaalada caasimadda ah ee Muqdisho dadka shacabkana waxay dalbadeen in arintaasi si degdeg ah dawladda federaalka Soomaaliya ay wax uga qabato si loo yareeyo dilalka askartu ay geysanayaan Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabeelle TV halka dhacdadu ay ka dhacday X Control Afgooye Muqdisho